Waxadaan
tahay hayfoos iyo waad haystay kolley markaad kaysisay iyo markii aad soo socotay iyo markii aad caawa idaacadda albaabkeeda kasoo gelaysay iyo markaad barnaamijka qabanqaabadiisii faraha badnayd iyo intii howlaneed aad eegtay iyo imika dareenkaagu kale wallaahi faaduma kuma odhan karo shucuurtaydu waa sidii hore kuma odhan karo sidii hore way dhaantaayo imika waan heeso way iga baxday haddii waa tahay foodkii waa sugaya intii hore sidaa maygu jira imika waa faraxsanahay jumhuurkaygaa ii sare kacayn oo ku faraxsanahay waan jecelaan leeyahay waa tahay